ariga Cabdalle Xaqmaan. Waxaan maanta halkan u taaganahay dhibcirta waxa weeye in aanu ka xunnahay xariga uu wariyay Cabdalle Muumin ahna xogayaha ururka SJS. Xariga Cabdalle waxa uu tusaale cad u yahay in lagu tuntay oo meel la iska dhigay dastuurkii dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan fariin u direynaa, waxaan leenahay madaxweyne isdhegayso oo muuqaaladaadii hal iyo laba dib u dhegayso xilligii badbaado qaran. Muuqaaladii aa gurigaaga ku duubi jiray raggii kaa duubi jiray wey buu Cabdalle Hormuud u ahaa. Marka shalay marka aa qaylinaysay oo ku dheganayd madaxweynihii mudaxileed ku dhammaaday farmaajo, waxaad lahayd saxaafaddu waa xor, waa meesha keliya ee dowladnimada laga dhisi karo, waa meesha keliya ee ummadda Soomaaliya wax looga gudbin karo. Maaha maanta goorta aad dantaadi gaartay oo dalkii adiga laguu dhiibay oo aad maamulaysid inaad adiga iyo koox yar oo xafiiskaaga joogta aa ku takrifashaan awooddii dalka. Waxaa maanta halkaa u taagannahay inaan cambaarayno xariga xaqdarada u xiran yahay xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS Cabdalle Axmed Muumin. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ku codsanaynaa inay sii deeyaan wariyahaas xogayahaas sida xaqdarada ugu xiran maalintii afaraad magaalada Muqdisho. Dhammaan saxafiyiinta iga dambaysa iyo aniguba anoo afka reer Puntland saxafiyiintooda ku hadlayna, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa inay xaqiisa siiso, xorriyadiisa dib u celiso, saxafiyiinta aanan afka laga duubin oo xorriyadooda u hadlaan. Saxafiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leenahay ka dhiidiya dhibaatooyinkan oo kale. Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan cambaarayno cambaareyn ballaaran xariga xaqdarada ah ee uu ku xiran yahay Cabdalle xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Aniga iyo wariyayaasha ka howlgala Puntland waxaanu ka xunnahay xariga loo geystay muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tixgeliyo aragtida xorta ah oo uu isaguba muddo badan ku soo caanamaalay. Saxaafaddu cadow ma aha, sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa in uu xorriyadiisii u soo celiyo wariyaha Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa aanu xoojinaynaa in aragtida xorta ah ee inuu qofku cabiri karo dareenkiisa la xoojiyo oo la weyneeyo oo dowladdu ay ahmiyad gooniyo siiso. Waxaan halkan ka cambaareynaynaa xariga loo geystay wariye Cabdalle Axmed Muumin xogayihii ururka SJS. Waxaan rabnaa in annagoo dareenkeena ku muujinayna sidaan uga xunnahay xariga sharci darrada ah ee wariyahaasi lagula kacay isagoo safar ku socda, isagoo aan wax markii hore loo soo dirin telefoona ama wargelin ku saabsan in eed loo haysto. Intaa kadibna aan la ogeyn meesha lagu xiray muddo la iska haystay ilaa iyo haddana hadda meel loo gudbinayo sida wariyaashii ugu horreeyay sheegeenba. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wariyahaasi ay xorriyadiisa dib ugu soo celiyaan, aysana dib u soo laaban dhacdooyinka noocan oo kale ah. Cabdalle Muumin iyo inta lamidkaaba waxaa lagu haystaa, maxaa bulshada inta aan hadli karin uga hadlaysaan? Maxaa bulshada ugu soo gudbinaysaan oo ugu doodaysaan inay hesho xog ay u leeyihiin xaq iyo dastuurka iyo shuruucda dalku ay siinayso? Maanta waxaanu halkan ku muujinaynaa dareenkeenna aanu ka xunnahay xariga loo geystay Cabdalle Muumin oo ah xoghayaha SJS. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, aaway xorriyadii aad ballan qaaday? Ma waxay dhashay in aad saxaafadda ugaarsatid oo sifo sharci darro ah ay u xirnaadaan? Madaxweyne, waxaan adiga iyo xukuumaddaadaba ku codsanaynaa si bilaa shuruuda inaad u siisid xorriyadiisa. Mar dambena aysan dhicin in wariye sifo sharci darro ah lagu soo qabto. Saxaafaddu waa awoodda afraad ee dalka, ka fiirso tallaabooyinka aad qaadaysid. Bismillah, halkan waxaa ku sugan warbaahinta Puntland qaybaheeda kala duwan ee matalaysa guud ahaan. Waxaan halkan isugu nimay inaan cambaareyno xariga walaal saaxiib wariye Cabdalle Muumin oo muddo shan beri ku dhow ku xiran magaalada Muqdisho si xaqdaraa. Halkan waxaan u taagannahay inaan cambaareyno oo dhan waa ka xunnahay, waxaana rabnaa in la soo sii daayo si weliba shuruud la'aana. Sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Soomaaliya, sareynta dastuurka ayaa jibinaysaan iyadoo sharcigii baal maraysaan oo sharci darro ah muddo intaa leeg uu nigu xiran yahay shaqsi wariya oo dastuurka siinayso inuu si furan mabaadi'da uga hadlo sheegista xogaha. Qof kasta oo Soomaaliya waxa uu xaq u leeyahay in uu sareynta sharciga uu ku dhaqmo. Marka waxaan leenahay dastuurka dhigateen ku meel gaarka ah baad jibinaysaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka, cid kastoo xarigaasi sabab u ah. Waxaan leenahay ha la soo sii daayo Cabdalle
وانا عمبارينا وانا كحونا هاي ملك السوورياشي جوغانا وحرجينا يعني سيقود سيدان وكلا اوالا هلان ورياكستا او صوماليا وحو كمدي هاي بهوين تا اما قبيل كقود ورياشا عبدالله حقدرو كحرانيا يسو صفرا او سعود الشر لغة الله يو دوديستا صحافة نيروبي كده عيو ايا شي ارقيق حسن نماله او قاب دانان يسو لو يوري كرو او لدعوين كرو او ايمان كرو او متقانا او سنحين قف كعرر ايا حرونتي قود STH ايا الله يستا ايدا مكو هريرسيني الاها دير وحانا مودا انتا صورنا عبورين مدحوينا صوماليا رئيس وسارها تلياشا كل وحان لان هاي وحاد كوتو ماني سان تصوركي يحيرركي دالك ويالي سيدان سماها